garoonka LMC Stadium ee magaalada Burce xarunta gobolka Togdheer oo ka socda horyaalka heerka koowaad ee gobolka Togdheer waxaa laga furay galabta dibudhiska taarabuunka garoonka LMC Stadium kaasoo lagu dari doono 40 mitir dhankasta waxaana ka soo qayb galay guddi loo asteeyay qabanqaabada iyo sidoo kale dhismaha garoonka LMC Stadium qaybta taarabuunka Isduuha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa tan iyo intii xilka loo soo magacaabay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu muujiyay dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo sidoo kale dhiirigelin uu la garab taagan yahay dhalinyarada gobolka Togdheer ee sportska iyo sidoo kale ka wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer guddidan oo horkacayo isduuha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Cabdikariin Muraad ayaa ka hadlay qaabka loo dhisayo garoonkan iyo sidoo kale dhaqaalaha ku bixi doona arinta tarabuunkii hore LMC Stadium tarabuunkaasoo la dhisay 1927-kii konton sannadood kadibna maanta ay bulshadii reer Burco ama reer Togdheer reer Somaliland ay u tashanayaan inay kordhiyaan 40 mitir oo ballaca inay ku kordhiyaan halkan waxaa wada jooga dhammaan sportiskii hore guddidii hore qurbajoogtii gobolka Togdheer baadii saxaafadda dhallinyaradii gobolka aan ka xusayo Faarax Yuusuf Nuur oo ahaa aabihii sportska gobolka Togdheer oo ahaa raggii mujaahidiintii dib u xoreynta Soomaaliland gobolkan howlgallada waaweyn ka wadi jiray se runtiyana aan Faarax ku xasuusanayno markaatina uga nahay inuu yahay waayeelka dhallinyarta uga shaqeeya horumarintooda markasta waxaan leeyahay Faarax aad buu ugu mahadsan yahay Yuusuf Nuur waxaan leeyahay waa tallaabadii dee uu qaadi jiray unbu maantana annagana uu nagu tababaray aad baan ugu imaanayaa Faarax waxaana leeyahay ilaahay garabkaaga galo waxaad gobolka u qabatay garoonkeenu wuxuu kaga hadhay garoomada kale marka soo laysaa tartan ku qabto wuxuu baranayaa garoonka Burco tarabuun male qiimaynta koowaad la sameeyay weeye waa nasiib darro konton sannadood kadib maanta in aynu weli sidii nahay waxaan leenahay reer Togdheer waynu ku ceebaysan nahay aynu dadhiisha guntiga iska dhigno hadday inay gacmaha isqabsan oo israacin oo guddi ka samayn oo matan ceed walba isla taagin iyo waxba jiri maayaan marka anigu taasaan leenahay iskaab wax qabso waa inagu dhammaanaya in yar buu nagu dhammaanaya taa inu dadaal beri iskaab wax qabsan ku samaysan iskaab u qasay waxaas loo lagu sameeyay jaamacadda Burco iskaab wax qabsan ku samayn bridge-ka iskaab wax qabsan majority ku samayn waxa weeye maxay tahay mind day waa tabta sida uu sheegay isuduwaha aad iyo aad bay anagu deeq ku dadaalina boqolkiyo boqol inaanu matan aan soo dhaweyno oo ku dadaalo trabolaha iyo maynta haddaynu samayno wax walba guul waa gaarina waana ku mahadsan yahay isduubo hadduu sideed maaragtay tiin uu soo saaray waa wax weyn aad iyo aad bay u weyn tahay marka waxaanu taray garaynaa marka hore anigu liider baan idinku ahaynayaa xagga odayaasha loo tegiyo ordiin waxba jiri maayaan intaas matana supporters way noo ahaanayaan meel walba ay joogaan supporters way noo waraan isu sheegno war waajibkeenu waxa weeye inaga dhisina magaalo waxa dhisa magaalo waxa dhisa dadkeeda dhisa iyaguna waxa halkaasii ka hadlay injineerada dhisaya dhismaha lagu kordhinayo garoonka LMC Stadium qaybta taarabuunka oo ka warbixiyay dhaqaalaha ku baxayay magaalada Burco LMC Stadium hadaanu nahay injineerinta hawshan waday korona uu waday iminkana isla insha Allah wada wixii aad ka gaari kartaanba waxaan iminka ku kordhin doonaa insha Allah ilaa 40 mitir dhinacna 7 mitir waan ugu talagalay inuu qaado tarabuuna 1500 qof ilaa 1800 qof kulay baahi badan baa timi garoonku aad buu yaryahay tarabuunka sidaa laa jirgeed waxaan isla kulay mar laga wada geeyoon maayo laakiin marba bal qayb la qabto si magaraysa ay ugu noqoto marba tallaabo in loo qabto qayb qayb sidee u kala horeeyaan marka qaybtan waxay ka fursan weyday in imika la soo dedejiyo sidaa laa jirgeed baanu insha Allah qaybtan u sii dooranay inaan culays ka saarno waan u mahadnaqayaa dhammaan guddida iyo ugu horeeyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer Cabdikariin Muraad iyo dhammaan dhallinyarada iyo odayaasha hawshan isku xilqaamay ee culayska weyn saaray ee horena uga soo shaqeeyey iminkana diyaarka waa inay sii wadaan insha Allah anaguna waxaan uga qayb qaadan doonaa xoog iyo maskax iyo
مستقبلات بدن نسوي يا شو ودكتينو هاي راده لكن وقتي بدن أيوم كتربون كنشري وحنسلين إن شاء الله وقتي كسي بدن ومنافعات ما لسي منافعات إن شاء الله هلو قارو قيبها كرا كل يبقى فرصان بيسين يدنا لسود ديشيو هذين نقطة قيبتي في أي بيدا هذين نقطة تربون كا إن تنوانا يدك في الله إن لسي كرين دنا إن شاء الله مركان مرة بديار بانو نهاي برشة قبل كات مرة قدامي وحن فرين ودريا برشة قبل كاتو غير كان عصته قربتشو سياسيين إدوال با أو قبل كاتو غير ودك راتي إن كسر غيب قاتان هوشان قربتشو تقبل كاتو غير ومناسبة لغو إبفوري دبودسكا يه بلارين تاربون كا garoon kaalmsi stadium ayaa ku baaqay lacag kala duwan oo ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha garoonkani tan inta arbuunka la kordhiyo oo reebur ay arintaa la dhigeyo runtii waynu ku filanahay inaynu 4 ka mitir iyo 10 ka 7 mitir ee balaca ah aynu dhameystirano anagu ka qurba joogahan waxaanu balan qaadayna in aanay waxba nagu baaqan وليبا خاصة أنا وقولا دا نورس أمريكا وانكه الجريا وحنا هلك نقبل القاضي إن شاء الله إن شن تبغوا لي أول رئيس أنا وقوم أنت قلبت عم بحيو شن بقول عم بحيو وحي ضمنا عن كسو كرديو استدوا في فرعون يمي أو حكى بدلايا مو قيسي إن كده فدي حاجة دم بقول لي دي لهيد ما يا أدي يا لوكوري أو كل غلا ديجان كل غيب قاتين أو كديساي أو كهبيجي وعقلان أركاي دي سقوي سقونا تشينر راود دراي أسواق دراسي مركورنا قار كوكردي لبا مت إين لبا شران شراء أو سرة أديا دنو سدوين الناس دوها إيو إنت خالد شهودان يين تدي سيسا أنا وقنا عصتهان أنا وقنا عصدة مساعد عبد الله ليه هذا دي شركة تيوتا سبيد برنا كم كيلا إن شاء الله إحنا نقول كبرنا غادي كل واحد وين ما هو حيم كل واحد دراسي وسقاش يكون دولار نبى أقول كل ستة كارب عادة إنه هاي إنه تبغى حاين وقادر نبى ونكس أنا كون دولار بانو قهرين تقادنا يا ليس سديه تاني سقال بها هراي غير برع وملك سبوي شو ده شو تاني ليس سديه تاني سقال لين أو قاتها ده كان هم سقاش يكون كارب ممكن سوي شيء ده أو كان كوين أنا سمعينه أنتي سومالي بس تعرفين إحنا كدرو هنا عيب نقولهم على سومال لانه dowladda lafteeda waxa leenahay aad uga soo qayb qaata ganacsada ugu badan ee Soomaaliland war heer burco ee way nagu ceeb maanta 900 kun la boo waxa weeye wax kasto qabanaya wax hormin ahaan oo gobolka aan facaya gobolkaan uga tagaayo waa taariikh muuqata isaga laftiisana waxa leenahay xusno in arinkaana in maanta la qabano seesiyana taariikh ugu noqoto dabuurana isqabsiga wax isqabsiga aad ugu barato inay dad isjecel yihiin oo isku duuban meel kasta ay joogan iskana war haya message ka uu noobay Sidoo Cabdikariin Muraad waan qaadayna insha Allah waanan u gaarsiinaa qurbo joogti gobolka Togdheer ومنا كلا أبي لنا هبلو يو إنمو يو نعد والبون وقارسين مسج كا إن شاء الله وانا كهول قلنا العق تاس إن شاء الله وحنرجعنا العق مغطينا عن قصص عن غرب شوكت مسج كنا وبينا كرونك هاو شيء سا تقرون كمر كانوا برا عيسك حق بس كل ستي يمكن سا حق بس كل سيا تلا بعض كهال كان حلبان دولة هصابة كهال ديجو هري حلبان كوحة أو يري واحد سو الشخصيات كذي حكاية قب قامي يو شعب كريب رعو كم يدي حقنا يقول لي هاي لنا عرب رعاد السنة يو أو كبلان قادين الدستان والله بقى فرت مترات أفرت متر برعاد السنة يصير أفرت كم بترى كلا دورة ده سيا اللي هو بهنا الدستان يدو هو أي واحد فيه كوكو رسك كرون كوايو كن شعب كريب رعاو كعاي واحد كقبنا يا مركا ككلا اللي هو بهنا الدستان وحوي دورة ده سيا اللي هو بهنا الدستو هو واحد كوي أي يدو كرون كبدي عيسى وقروح رسك قيب قات قيب تنا الدستو كنا قيب قات أنا بقول كم واحد كبلان قاد يا kun dollar baa ku balan qaaday xiliban aadan oo kamid xilibanada golaha deegaanka degmada burco ayaa dhankiisa sheegay inuu ka shaqsi ahaan uga qayb qaadanayo dhaqaale gaariyo $1,000 sidoo kalena ay ka gola deegan ahaan la iman doonaan qorshaha uga meel yaliyo sidoo kale waxay kaga qayb qaadanayaan dhismaha garoonka qaybta taarabunka balan qaadayna ka shaqsi ahaan lacag baan kaga balan qaadaya ka gola deegan ahaan waan isku noqonina gudidi fulitaan la tashanaya
لعقوان عو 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 عبا المامل كعانت وسوق اللي دونا هدي لايك هديكو أما لا تكون هنقطة أما صدق تكون هنقطة أما شيء تكون هنقطة لعقوان أحسن وكقول الدجانة هن أنو بتشك الدولة ده حصل قد درني أيان هدي اللي بكرة يهاي قعدت وسوق اللي دونا أنا قا آل حسين محمد هن ورتمر كقول رسالة كن كدولة ما كبلغ هذه هذا شيب كيكا وقذب قذب كلا بعد هل كان دجح ده يلا magaalada burco dhagaxan wada kasta xiray ee islaan kasta gurigeeda ku horgoysay bulakeedka ninka guriga dhistay kaga hortigay ciidda ninka guriga dhistay kaga hortigay ballan waxa ku qaadayay ta soo goro weyn halka keenay taana waa keenayaado hadii laba ku rooyahay ciidna looma baahan doono hadii laba ku rooyahay dhagax kale meel ka yimaadana looma baahan doono waa 40 mitir ba halka ku yaala labaatan xagga salaaga daraya sidaan qabo labaatan xagga salaaga daraya waa 40 mitir todobaadna waa kor waa bulukeed iyo ciid iyo dhagax isgaroogka dawladda hoose iyo gaadiidka dawladda hoose iyo gaadiidka dadweynaha intii aan awood u helayba waan hawl gelinaya dhagax la dhaniyo October iyo maxaa ku dhacay tuurta tuurwaaya seelada yaalana waa soo guraya halkan aan keenaya Nuux Maxamed Cabdi CBA TV Burco.